fadhigii 7-aad oo ay yeesheen golaha wasiirada Soomaaliland oo uu shirgudoominayay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi kuna wehelinayay madaxweyne ku xigeenka Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici ayaa lagu lafaguray arrimaha doorashooyinka ee wakiilada iyo deegaanka ee bilaha soo socda la filayo inay dalka ka qabsoomaan ugu horeyn golaha wasiiradu waxa uu soo jeediyay golaha guurtida inay iswaafajiyaan waqtiga ay komishanka doorashooyinku u cayimeen inay ku qaban karaan doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada waqtigaas oo ah 12 bisha shanaad 2020 sidoo kale golahu waxa uu saddexda xisbi qaran u soo jeediyay inay si wada jir ah u fuliyaan shuruucda doorashooyinka gaar ahaan shuruudaha murashaxiinta murashaxiintuna ay dhinacooda u soo gudbiyaan qoraallo muujinaya inay u hoggaansamayaan sharciga doorashooyinka dalka iyadoo dhinaca kalena golahu ay u soo jeediyeen komishanka doorashooyinka inay murashaxiinta ku ilaaliyaan shuruudaha xeerka doorashooyinka tilmaamaya waxaanu golahu warbaahinta dalka u soo jeediyay inay bulshada u soo bandhigaan xeerka doorashooyinka gaar ahaan 2 doorasho ee dalka ku soo fool leh ugu dambeyn golaha wasiiradu waxay ugu baaqayaan laamaha ammaanka inay adkeeyaan xoojinta amniga qaranka inta lagu jiro u diyaar garowga doorashooyinka ilaa iyo marka ay dhammaystirmayaan doorashooyinka la filayo inay dalka ka qabsoomaan ee isku sidkani siina laban laaban dadaalkii ay horeba ugu jireen guddi hoosaadka siyaasadda ee golaha wasiiraduna ay hubiyaan fulinta qodobadaasi darsaanna wixii caqabad ah ee arrintaasi ka timaada si loo xaliyo hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 tayo waa telesom